Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Mohammed Yusuf Hassan. I'm the head of the English department. Welcome to Anna Aden University. Anna Aden University wa ta'amal la asasi 2010 ki sawta la asasi wa hawiyyi in la hormariyo afimat gugud I Somaliland. Anwuhan manage kare department ka luqadda English ka. O bixisa English programs lugu talagalay in lugu xoojiyo luqadda English ka hadan noqotid level hoose dhexe ama sare. waxaa dhigta macallimiin ajaanib iyo Soomaali isku jirta macallinka aad heli doontid waxa ku xiran tahay your needs and abilities waxaanu jaamacadana bixisaa shahaadooyin iyo diploma marka insha Allah aad dhameysid one of the English programs at the end of the year marka insha Allah aad bunu soo dhawayn doona in the English department I'll see you alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad baan u salaamayaa dhamaan dadka jecel inay luqadda Ingiriiska ay bartaan magacaygu waa macallin maxamed qatari ku soo dhawaadan leeyahay jaamacadda adna aadan insha Allah ta'ala wax rabayna warbixin kooban ka siiyo jaamacadda een waxa kamid ah anigu macallimiinta luqadda Ingiriiska dhigta een marka afar level ayu insha Allah ta'ala ka koobnaan doona levelka koowaad waa elementary levelka oo bilowa waxa ku xiga speaking beginner oo halka aad laga saari doono xogga ku hadalka luqadda ingiriiska aad loo xoojin doono intermediate iyo advanced een waxaan u dhig doonaa insha Allah macallimiin reer Canada iyo macallimiin ka soo jeeda Kenya iyo macallimiin Soomaaliya onono kamid ahay haduu Allah idmo een insha Allah ta'ala laba qaab ayaan u qaadan doonaa luqadda qaybta koowaad waxa ay waa offline classes oo macallinku galaaskiisu soo haadinayo insha Allah ta'ala qaybta labaadna waa online classes adoo guriga ay joogay casharku ku soo dhacaya sidoo kale halkii week marba macallinku insha Allah ta'ala ku soo fariisan doonaa si live ah oo English tan uu kula hadli doonaa English ka insha Allah ta'ala een haduu Allah idmo markii hordegaas uu dhameeyo leveladaas oo dhan waxa la siin doonaa shahaadad ay jaamacadda aadnay bixin doonto haduu Allah idmo oo kala noqon doona certificate english ah iyo diploma english ah labadaba insha Allah ta'ala een luqadda sad ogtihiin baa door aad u muhiim ah ayay ka ciyaaraan nolol maalmeedkan waliba waqtigan la joogo laana modern technology ga ma tiknoolojiyadan casrigu waxay ku baxdaa luqadda ingiriiska een waxa ka soo bilaaban mobile kaaga laptop kaaga iska daa wax kale maanta kooliga ka shaqeeya Soomaaliland ee heerka ninka oo ah amba hindi amba waa nin yaman amba hindi english way ku wada hadlayaan jajaban marka waxaan ugu talagalnay inaan uga faa'iideyno dhammaan dadka jecel luqadda inay bartaan oo aan xoojino luqadooda ku hadalka si aan caqabad ugu noqon marka jaamacadda galaan iyo marka shaqeynayaan ama qof ajaanaba ay la hadli doonaan insha Allah ta'ala qiimuhu wuxuu noqon doonaa waa $20 wax diiwaangelin aan ardayga lagama qaadayo fee diiwaangelintu $20 musha Allah isku diiwaangelin doonaa een ka soo qaybgalkeenu waa muhiim insha Allah ta'ala wax badan baan kala faa'iidi doonaa een aad baad dhammaantiin mahadsantiin barakallahu fiikum